dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la soo wareegayso faraha Soomaaliya ee 252 oo haatan ay haystaan shirkada gaar ah loo leeyahay. Warkan magaalada Muqdisho waxa ay nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaye. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur Xasan oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxa uu sheegay in furaha telefoonka Soomaaliya ee ah 252 oo ay hadana isticmaalaan shirkadaha isgaarsiinta ee sida gaarka loo leeyahay in dhawaan ay soo geli doonto gacanta dowladda Soomaaliya. Wasiir Canshuur ayaa xusay in furahaasi uu yahay hanti qaran dowladdana ay halkaas kaga maqan tahay dhaqaale aad u fara badan. Furaha 252 waa furaha xagga isgaarsiinta ee telefoonada ee Soomaaliya ilada caalamka dal kasta waxa lagu yaqaanaa country code waxa la yiraahdo ama fura lagu soo galo adduunka dalkaas waa leeyahay. Taasna waa isgaarsiinta hawada markay soo gasho si loo ogaado telefoonkaas meesha uu ku socdo. Macnaha wax kale ma waa address ninka Mareykanka ee ka soo waca Soomaaliya markuu rabo Soomaaliya markuu addresska meesha uu soo galaya hawada ama satellite-ka loo soo luuxinaa waa 252. Macnaheedu ay tahay 252 wixii u socdo waxay u socdaan Soomaaliya. Waa arrin astaan qaran oo ah isgaarsiinta ama telefoonada waa wax ummadda ka wada dhexeeya, waa hanti qaran, waa hanti dowladda ay leedahay mujtamaca ka wada dhexeeya. Dowladda ayaa waagii hore gacanta ku hayi jirtay laakiin markii burburka uu dhacay 252 waxaa gacanta u galay shirkadaha isgaarsiinta ayagana weli gacanta ku haya. Dowladda 252 gacanta kuma hayso, waxaan rabaa dadweynaha taas inaan u qeexo. 252 hadda waxaa gacanta ku haya shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta dalka isticmaala. Qolo kastaba 252 nambar ayay maartay gadaal ee ugu dhagsatay ayaga ayaana maamula. Waxaa sharciga aan hadda culayska u saarayna waxay tahay waxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee sharcigan inuu sharcigan oo jideynaya sharcigan uu ka dhigaayo 252 iyo astaanta kale oo muhiimka ayadana ah oo xagga internetka oo astaanta qaranka internet marka loo yaqaan .so inay yihiin hanti qaran dowladda gacanteedan lagu soo celiyo dowladdan ee maamusha. Marka insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo haddii sharcigan la meel mariyo waxay noqonaysaa hanti qaran, waxaana waajib ku ah gacanta dowladda inuu kusoo noqoto. Insha Allah wasaaradda ayaana mas-uul ka noqon doonto maamula doontana 252 iyo .so. Dhinaca kalena wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayaa waxa uu xusay in baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay in uu si degdeg ah u meel mariyo hindisi sharciyeedka ay horey u soo gudbisay wasaaradda oo uu tilmaamay wasiirku in ay ku xiran tahay ammaanka dalka. Hindisi sharciyeedkan wuxuu ahaa hindisi sharciyeedkii ugu cimri dheeraa ee hindisi sharciyeed ah ee soo mara dalkan. Dowladda hadda jirta markay dhalatay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaarana uu ka yahay Xasan Cali Qeyre, wasaaraddan annaga naloo idmaday waxaan mudnaanta koowaad aan siinay in sharciga la gaarsiiyo hindisi sharciyeedka in laga dhigo waxyaabaha mudnaanta koowaad leh ee sharcigan si loo horumari karo, si sharcigan looga dhigi lahaa mid hirgela ayaan mudnaanta koowaad siinay. Sida awadeed waxaan yeelanay wada tashiyo fara badan, dad badan ayaa laga qayb geliyey, dhammaan intay qusaysana waa laga qayb geliyey. Waxaa nasiib wanaag ah in ugu dambeyntii la soo gaaray waqtigii la hordhigi lahaa golaha wasiirada 22-kii bishii Juun ee sanadkaana la horgeeyay golaha wasiirada si buuxdan loo ansixiyey, kadibna la hordhigay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo 22-kii bishan aan hortagay sida akhriskii kuwaad uu maro. Marka waxaan rabaa inaan ka saxo Kalsan TV lama soo celinay hindisi sharciyeedkaas akhriskiisa koowaad waa la ansixiyey wuuna maray wuxuuna u gudbay akhriskii labaad. Waxaan rajaynaynaa dhowaan akhriska labaad iyo saddexaad inuu gudbo kadibna u gudbo aqalka sare haddii Ilaahay yiraahdo. Cabdirasaaq Aadan Qoslaye, Kalsan TV, Muqdisho.